waxaa ka bilaabmay Brussels xarunta midowga Yurub shirweynaha Soomaaliya lagaga hadlayo arrimaha horumarinta Soomaaliya dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda loo dhan yahay iyo kasoo kabashada abaaraha iyo waxyaabaha la midka oo ku xusan qorshaha qaranka ee madaxweyne qaranka iyo siyaasadihii madaxweyne farmaajo lagu doortay shirkaas oo ay wada marti geliyeen midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Belgiga iyo Sweden waxa uu furmay saaka qaybtiisii hore waxaana kasoo qayb galay wadamo fara badan oo caalamka ah waxa kasoo qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya bangiga adduunka IMF iyo hay'adaha lacagta adduunka dhammaantood waxa kaloo kasoo qayb galay wadamada jaarka aynu nahay wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya qaybtii hore waxa laga hadlay siyaasadda loo dhan yahay oo laga hadlay doorashooyinka 2020 dhammaystirka dastuurka iyo dib habeyntiisa dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ee suurtagelin kara in doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto iyo arrimaha amniga oo si weyn looga hadlay iyo sidii ciidamada Soomaalidu ay u awoodi lahaayeen in ay la wareegaan amniga qaranka oo iyagu ay hantaan in ay dalka mas-uul ka noqdaan shirkaas oo si weyn looga soo qayb galay saaxiibadeenna kasoo wada qayb galeen iyo wadamada aynu jaarka nahay saaxiibka nahay wadamada caalamka ee waaweyn waxa xoogga lagu saaray doorashooyinka 2020 iyo siday u qabsoomi lahaayeen marnaba ma jirto ku talagal ah in muddo kordhinisinaba ay u timaado aragtida sidaas iyo fikirka noocaas ahna ma aha mid qorshaha qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay ee lagu socdo iyo qorshaha siyaasadeed waafaqsan waxaan fulinaynaa ku talagalkaas shirkaasi si fiican buu u dhacay qaybtiisii hore maanta ayay socotaa waxaanu berita geli doonaa qaybta weyn ee shirka ee madaxda qaran caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa kaloo shirka ka dhacay oo barbar socda shir duceed looga hadlayo barakacayaasha qaxoontiga iyo xilla halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhalinyaradu shirif si fiican buu u socdaa maanta ilaa berri buu socon doonaa guul baan ku dhammaanayaa insha allahu waa mahadsantihiin intaasaan kusoo koobi lahaa.